bulshada inaan u iftiimiyo arrin cusub oo soo koranay oo dhinaca qorxay iyo doolo kasoo koranay. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta walaalkeen gacanta ka xaqdaran ay dishay Cabdi Cumar iyo wiilkiisa. Hadda la ii soo sheegay nasiib darro inuu dhaawici u dhintay, wararka aan hadda helayo xaqiiqana maaha. Balse waxaan rabaa inaan shacabka deegaanka degan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo ee danaynaya dhibaatooyinka meesha maanta ka jiraay danaynaya inaan u iftiimiyo arrimo muhiima. Marka ugu horeysa, Ilaahay ha u naxariista Cabdi Cumar. Waa nin makaahiil ah oo Muuse Gumcadle ah oo Barkad ah. Waxaa dilay mareexan, waxay ku dileen caleen korkeeda, Higlo meel la yiraahday ku dileen, asaga iyo wiilkiisaba way dileen. Balse wiilka dhaawac buu ahaa, waxaase hadda ay soo gaaraysay inuu dhaawac u dhintay. Waxaanan hubin weeyaan warkaasi. Insha Allahu waan idin la wadaagi doonaa wixii kasoo kordha. Balse muhiimadda waxa weeye, shacabka beesha ciise dhiiggoodii baa la celinayaa oo la badbaadinayaa. Shacabka makaahiil ama ogaadeen ama absame ee degan gobollada Doolo iyo Dohna dhiiggoodii baa la xalaalaystay oo waxaa loo qorsheeyey in dhiiggoodu uu daato. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, maalin dhaweyto sidaad ogtihiin walaalayaal, wuxuu keenay barnaamij uu laba degmo ugu magacaabayo beelo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, degmo uu aad culayska u saarayey oo uu rabay inuu siiyo beesha mareexan ee uu farmaajo ka soo jeedo. Sidaan ognahay, Mustafa Cagjar iyo beesha mareexan xiriir adag baa ka dhexeeya. Lacaga badan baa laga cunay beesha mareexan. Mustafa Cagjar lacaga badan buu ka cunay. Guriga hadda laga dhisaayo Nairobi, lacagtii deegaanka laga dhacay iyo lacagtii mareexaanka laga qaatay ayaa lagu dhisahayaa guriga hadda Nairobi ku yaalla ee Mustafa Cagjar dhisanhayo. Dhaqaalahaas darteed mareexaanka waxaa ballan loo qaaday ama loo ballan qaaday in degmo la siin doono, deegaanka degmo laga siin doono, ama laga siin doono dhulka Muuse Gumcadle dego, ama laga siin doono dhulka makaahilka kala dego ee Doolo laga siin doono. Arrintu markay halkaas maraysay, Mustafa Cagjar waa kii baarlamaanka golaha wasiirada keenay fikirkii degmooyinka uu ugu sameynayay beesha mareexan. Fikirkaasi sidaan ogtihiin ama aan ognahay way diideen golaha wasiiradu, way diideen. Raggii ugu cadcadaa ee diidayna waa la yaqaanaa, oo Axmed Yaasiin iyo Maxamed Ismaaciil oo afdheer laga soo doortay iyo rag kale oo la mid ah oo arrinta ka hadlay oo dood badanna ka muujiyey, dagaal badanna ka galay. Suurto gelin waayeyna Mustafa Cagjar inay uga hirgasho degmadaasi inuu beesha mareexan u xarxariiqo oo siiyo. Waad ogtihiin, waadna la socoteen. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo, 4 maalmood ka hor, inta aanan Cabdi Cumar la dilin, hadda aanan caleen korkeeda lagu dilin, 4 maalmood ka hor, ciidanka New Police-ku waxay hub ka ururiyeen dadkii aagga deganaa ee makaahiil ee Muuse Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle ee aagga deganaa, ee Higlo deganaa, ee caleen deganaa, ee xodo la dheere deganaa, ee neefka celiya agagaarkiisa deganaa. Dhammaan ciidamaa lagu soo siidaayey, hubkiina waa laga qaaday. Hadda maadaama hadda waqtigan xaadirka ah ee walaalayaal aan idinla hadlahay, 4 nin oo makaahiil ah ayaa ku xiran caleen oo u xiran qorye ay wateenna laga qaatay, iyagiina la xiray oo New Police-ka u xiran. Waa marka la dilayo Cabdi Cumar, Allaha u naxariistee, wiilkiisana la dhaawacayo, 4 maalmood ka hor ayaa nimankaas la soo qabtay iyagoo hubkoodii qoryahoodii wata. Sidaan ognahay, intii uu shabaabku deegaanka soo galay, maamulka deegaanku wuxuu suurtageliyey dadka shacabka ah ee xuduudaha degan inay hubkooda haystaan oo ay isku ilaaliyaan oo isku difaacaan, shabaabkana iskaga difaacaan. Balse waxaa bilaabatay 4 maalmood ka hor in hubka laga ururiyo beesha makaahil, gaar ahaan Muuse Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle.
hubkii markii laga qaaday afar maalmood oo hadda la soo dhaafayna oo hubka socday kadib waxaanu maanta ognahay in ciidankii beesha argagixisada ah ee cabud wax ka soo duushay ee farmaajo ee beesha mareexaan inay gudaha soo galeen oo nin muuse gumcadle ah oo barkada dileen wiilkiisana ay dhaawaceen oo hadda la ii sheegayo inuu ku dhintay dhaawacii u dhintay arrimahaasoo dhan walaalayaal markay dhacayaan shacabkow arrimahaasoo dhan arrimo iska dhacay ma aha waa arrimo si qorshaysan u dhacay oo la balaangareeyey maadaama mustafa cagjar marka loo diiday inuu degmo u sameeyo beesha mareexaan beesha mareexaan iyo mustafa cagjar waxay isla og yihiin barnaamij ah in khalkhal la geliyo nabadgelyada in dadka makaahilka ee aagga degan la laayo dhiiggooda la xalaalaysto kadib markaasi golaha wasiirada iyo baarlamaanku u ogolaado in degmo loo sameeyo beesha mareexaan dagaalkan marka mustafa cagjar baa ku jira isagaa hormuudka ah isagaa mareexaanka wada isagaa mareexaanka soo abaabulay isagaa soo diyaariyey oo u sheegay inay ciidamo soo galaan isagaa new boliiska ku amray in hubka laga qaado beesha makaahiil ee xuduudda degan si aysan isu difaacin oo aysan iskaga difaacin mareexaanka oo loo laayo dadka shacabka ah waana bilaabatay in la laayey markhaatina waxaad ka tihi ninka hadda meydka ah ee maanta la aasay idin yaalla waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego saaka mareexaanku weerar bay soo qaadeen iyadoo la aasayo meydkii cabdi cumar aaskiisa lagu jiro ayay soo weerar qaadeen dhaawac baa ku yaalla dhaawac badan ayaa jira oo labada dhinacba ah mareexaanka dhaawac badan baa loo geystay waa la iska caabiyey balse weerar bay soo qaadeen oo waxay rabeen meeshaas qabuuraha ah ee dadka shacabka ah lagu aasayo inay dadku laayaan bay rabeen marka waxaan rabaa inaan shacabka degaanka u sheego ama beesha kumade aan u sheego in dhiiggii makaahiilka la xalaalaystay laguna xalaalaystay in degmo loo helo mareexaan mustafa cagjarna uu hoosta ka saxiixay oo u ogolaaday in makaahiil iyo ogaadeen iyo kumade la laayo si degmo loo siiyo mareexaan oo ay degmo uga helaan ama dhinacan qoraxay caleen iyo eeryadeeda ama ay degmo uga helaan dhinacan wardheer iyo doollo dhinaceeda ah si ay uga helaan labada dhinacba midna inaysan degmo ku waayin barnaamijkii ahaa ayaa maanta bilowday oo socda shacabka dhiiggooda la daadinayo ee makaahiil na waxaan u sheegayaa waa shacabow inaad isdifaacdaan waa muqadas ilaahay baa idiin ogolaaday xaq baad u leedihiin inaad isdifaacdaan arrimahan waxaan rabaa inaan u sheego axmed yaasiin maxamed faarax faaluk iyo dhammaan mbiyada iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka doollo wasiirka amniga oo gobolka doollo ka soo jeeda waxaan rabaa dhammaantiin inaan idiin sheego war dhiigga makaahiilkii waa bilowday daadintiisii si degmo loo helana dhiiggii baa la daadinayaa arrintaasaa ku ogaada mareexaan weerar buu soo qaaday shacabkii masaakiinta ahaa ee doollo degganaa iyo doh buu ku soo qaaday shilaabo iyo caleen maanta caawa khatar bay ku jiraan waxaa keenayna waxa weeye mustafa cagjar oo raadinaya inuu u helo oo raadinaya inuu helo oo raadinaya inuu helo degmo inuu mareexaan u helo si kastaba ha ahaatee sababtoo ah mustafa cagjar lacag buu cunay guriga laga dhisayo guriga mustafa cagjar loo dhisayo ee nairobi ku yaalla waxaa wada bixiyey lacagtii laga dhacay hantidii laga dhacay degaanka iyo hantidii villa soomaaliya farmaajo uu ka soo dhiibay ee lagu laaluushayey mustafa cagjar iyo xuseen qaasim ee ahayd barnaamijkeeda in mareexaanka degmo loogu sameeyo arrintii maadaama ay suurtogeli weyday in xoog iyo dagaal marka degmo lagu helo ayaa la qorsheeyey arrintaasi waxaan rabaa inay shacabka degaanku ogaadaan beesha kumada inay ogaato ummadda soomaaliyeedna ogaato cadaalad darrada iyo xaq darrada dadka shacabka ah ee doollo iyo doh degan ee qoraxay degan in ee lagu hayo ee dhiiggoodii la xalaalaystay maanta beesha ciise dhiiggeedii baa la joojinayaa beesha makaahiilna dhiiggeedii baa la xalaalaysanayaa waa waxa socda weeye barnaamijka hadda socda weeyaan ee mustafa cagjar uu wado dagaalkiina hadda uun buu bilowday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh